haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falakaynta oo aynu araba kusoo qaadano maclumaadka iyo xogaha ay bxeyn bd mltrgadana tratjyadcdamaadiblomasiyadaiyoiaadaxubinwaanuoo adanana xiisada ka dhex alosan iran iyo ra ayark u harr wrrwrr ls ayaa la su haya dagaa baaaranoonacadadhex mara ayaa laga cabsiabadabawarbintan waxanuku eegi doonaaawooda labadan dhinac e, ciidankooda dhimbilihii dabka ayaa shidhmay durbaanka dagaalkuna waxa uu ka guuxayaa gees kasta oo kamid a bariga dhexe haatan waxaa dhagta loo taagayaa weerar israa'iil ama iiraan midkood uu qaado jawaabna looga bixin karo laba weerar oo mid ka mid a shalay israa'iil la sheegay inay ku qaaday iiraan balse ilaayo hadda israa'iil ma qirad iiraanna ma xaqiijin laakiin waxaa ka horeeyey weerar habeennimadii axaddu soo galaysay israa'iil lagu qaaday iyadoo iiraan adeegsanayso boqolaal diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada riddada dheer taasi oo falcelin u ahayd duqayntii israa'iil ay ku qaaday mas-uuliyadda iiraan ay ku leedahay magaalada dimishik halkaasi oo lagu dilay jenaraalla ciidamada iiraan ka tirsan in kastoo weerarkii iiraan a qaaday aanu geysan khasaare nafeed haddana israa'iil waxaa la tusay laba arin waa tan koowaaden waa in israa'iil xaqiiqsatay in aysan sidii hore ahayn oo la taaban karo oo farta ay qorto lola qori karo talabaadna waxay tahay in cirka ay ku shareeran tahay cabsida laga qabo dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca cabsida weynna waxay salka ku haysaa iyadoo dhinacyadan miidgomidka kale uu cagajuglaynayo haddaba isbarbardhiga markaynu ku samayno awoodda labada ciidan iiraan iyo israa'iil waxaa muuqata teheraan inay aad uga awood badan tahay ab marka la eego dhaquwaa cdaiyo tirada cidan iraan dad ahaan waxay toban jeer ka badan tahay israeil tarabadnidaasina waxay keenaysaa in ciidamo aad u farabadan ay kasoo baxaan bulshada iraan marka la eego xogta shabakada ka faaloota awooda ciidanka dunida ee global fire power gaar ahan ti soo baxday sanadkadada iraan tir aaan waxaalagu iyaaailan ohalka israa'iil ay ku nool yihiin milyan qof tani waxay ka dhigan tahay in boqolaal kun oo qof oo ciidan laga soo xuli karo bulshada warbixin ay daabacday jariiradda new york times ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida iraan ay ka mid yihiin kuwa ugu ballaaran ee gobolka galbeedka eshiya waxaana tiradan lagu kiyaasaa han boqoyoieeankun oo si rasmiya hawsha ciidanka ugu jira waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in tiradaasi ay ka badan tahay oo ilaa iyo lix boqol iyo konton kun ay dan yihiin ciidanka iiraan halka kuwa kaydka ah lagu sheego ab oo laa yoadxoqooton kun oo la sheegay in ay qabaan tababar loona qaybiyey qaybaha ciidamada gaar ahaan kuwa ilaalada kacaanka iyo ciidamada rasmiga ah ee dalkaasi dhanka kale israa'iil askarteeda hadda hawsha ku jirta waxay gaarayaan kuwaasi oo ka kooban ciidanka badda iyo kuwa milatariga waxaa intaasi dheer un oo askari oo ah ciidanka kaydka sikastaba ha ahaatee marka ay timaado qarashka dhanka difaac israa'iil waxay ka sarraysaa iraan jantuska glbal waxa ay muujinaysaa in miisaaniyadda difaaca ee israa'iil ay gaarayso abilyan oo dolarka maraykanka ah halka iiraan ay tahay bilyan ama wax ka yar oanbilyan taasi oo ka hoosaysa inka badan kalabar tan israa'iil sidaasi oo ay tahay aasaaska milatariga iiraan gaar ahaan cilaalada kacaanka ee loo yaqaano i r jc kuma xirna oo keliya miisaaniyadda dowladda ee maalgerinteeda sida ay qabto mu'asasadda dhanka difaac dimuqraadiyadda ee fadhigeeda uu yahay washington ee magaceeda loo soo gaabiyo f d d tusaale ahaan hay-adda maamulka milatariga iraan waxay gacanta ku haysaa shan meelood oo meel dhammaanba qiimaha suuqa ee eh, shirkadaha ku taxan suuqa kala iibsiga tehraan waxayna leeyihiin kumanyaal shirkadood oo faa'ida ay ka soo gasho kuwaasi oo dhammaantood dakhli u soo saara ciidamada qalabka sida sida f d d ay warisay intaasi waxaa kaloo dheer in i r g c ay maamulaan qayb ka mid ah dhaqaalaha kaydka ah ee iraan in kastoo iraan ay ka ciidan badan tahay una muuqata inay ka awood badan tahay israa-el haddana talaaviib tayada ciidamada dhanka cirka waxay kaga saraysaa iraan marka loo eego quwadda xagga awoodda dhanka ciidamada cirka shabakada global fire power ayaa daah ka qaaday in israa'iil ay leedahay wadar ahaan oaoandayuuradaha dagaalka halka iiraan ay leedahay mid ka mida meelaha lagu tilmaami karo in israa'iil kaga awood badan tahay xagga cirka iraan waa in ciidamada cirka ee israa'iil ay ku qalabaysan yihiin diyaaradaha dagaalka ee ugu casirsan dunida sida f fof halka iiraan aysan haysan nuoc ka mida diyaaradahan israaiil sidoo kale waxay ku saraysaa dhanka nidaamka difaaca hawada oo waxay haysataa nuucyada loo yaqaan airondom slingi david arow iyo sidoo kale batriyot kuwaasi oo si wadajirah u awooda in ay iska caabiyaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada markii iraan weerar ay soo qaaday walow qaarkood ay ka gudbeen nidaamka difaaca oo ay ku dhaceen bartilmaamidyadoodii israa'iil inkastoo ay muuqato in xagga diyaaradaha dagaalka iyo nidaamka difaac ay kaga horeysa iiraan haddana waxaa jirta meel kale oo iiraan ay ku xoogan tahay gaar ahaan dhanka gantaalada macadka caalamigaah ee daraasaadka istraatiijiyadda ayaa sheegaya in iraan ay haysato mid ka mida hubka ugu ballaaran ee gantaalada blastikada iyo diyaaradaha aan duulayahan lahayn ee dalalka galbeedka qaaradda eeshiya kuwaasi oo iskugu jira gantaalaha kruis masailka iyo gantaalaha riddada dheer iyo kuwa lidka maraakiibta sidoo kale waxaa la sheegayaa in iiraan ay ku hubaysan tahay gantaalada blastikada oo gaaraya ilaa iyo laba kun oo kilomitir kuwaasi waxay awood buuxda u leeyihiin inay bartilmamaystaan meel kasta oo xitaa israa'iil ay ka mid tahay dhab ahaan iraan ma qarsan dhismaha awooddeeda ciidanka waxayna soo bandhigtay diyaarado iyo gantaallo xiliyada qaarkood oo ay dhowlato samaynayaan ciidankoodu waxaana hamiga ay ku haysaa inay ka samaysa ganacsi ballaaran iyo faa'iido dhoofinta dayuuradaha aan duuriyaha lahayn diyaaradahaasi iiraan ay farsamayso xitaa ruushka ayaa u adeegsada dagaalka yukrain sidoo kale waxay wacdara ka dhigeen colaadda suudaan marka laga hadlayo awoodda dhanka dhulka israa'iil waxay haysataa taangi halka iiraan ay haysato dabaabaadka dagaalka si kastaba ha ahaatee taangiyada israa'iil ay haysataa kuwa aadka loo amaano waa markava afar walow dagaalka kase gaar ahaan qoriga alyaasiin oo soo bandhigay ceebaha taangigaasi halka markii hore adduunka laga dhaadhicin jiray in uu yahay taangi aan shartiisa la awoodi karin in layska mooso laakiin waxaa la leeyahay dagaalka kase ayaa fashiiliyey dhanka ciidamada badda iraan waxay kaga horaysaa israa'iil sida laga soo xigtay global fire power teheraan waxay leedahay boqol iyo kow maraakiibta dagaalka marka la barbardhigo israa'iil waxay leedahay lixdan iyo toddobo oo keliya intaasi waxaa dheer iiraan waxay leedahay sagaal iyo toban maraakiibta badda quusa ama gujisada halka israa'iil ay leedahay shan xabo oo keliya xagga quwadda nukliyerka israa'iil ayaa ku horaysa sida laga soo xigtay warbixin uu baahiyey macadka daraasaadka nabadda ee stokhom ee loo yaqaano sibri isra'iil waxay haysataa ku dhowaad siddeetan madaxyada hubka neukliyerka awoodda kale ee iiraan mid ka mid a awoodaha ugu waaweyn ee iiraan ay leedahay gaar ahaan xagga ciidanka waa in gobolka ay ku leedahay kooxa wakiil u ah wargeyska newyork times ayaa sheegaya in cadowga iiraan oo ay ugu horeeyaan maraykanka iyo israa'iil had iyo goorale ay ka fogaadaan weerar militari oo toos ah oo ay la galaan iiraan arinkaasi oo ay ka warwareegayeen tobannaan sano afshoon ostafar oo ah brofesor wax ka dhiga carrimaha amniga qaranka dugsiga sare ee navaal ahna qabiir ku takhasusay milatariga iiraan ayaa u sheegay warbaahinta maraykanka waxaa jirta sabab iiraan aan loo weerari karin ma ahan cadowgeedu inay ka baqayaan ee waa inay garwaaqsan yihiin dagaal kasta oo ka dhan ah iiraan inuu yahay dagaal ba'an oo khasaaro sababi kara iiraan waxay hubaysaa oo ay tababartaa oo ay taageertaa shabakad maleeshiyaad ah oo ku sugan bariga dhexe kuwaasi oo loo yaqaan dhidabada iska caabinta maleeshiyaadkan ayaa waxaa ka mid ah ururka xezbullah ee libnaan xuutiyiinta yaman kooxaha maleeshiyaadka ee suuriya iyo ciraaq xamaas iyo jihaadalislaami oo ka mid ah kooxaha falastiiniyiinta inkasta oo aan lagu tarin karin inay ka mid yihiin ciidamada qalabkasida ee iiraan haddana waa kuwa diyaar u ah oo u hubaysan daacadan u ah inay difaacaan maamulka iiraan xitaa haddii ay u baahato in ay tagaan tehraan haddii lasoo weeraro suzanna maloni madaxweyne kuxigeenka iyo agaasimaha brokin foryan policy ayaa iyadoo ka hadlaysa amurtan waxay tiri mid ka mida aadadaha ugu qiimaha badan hubka iiraan waa isku xirka maleeshiyaadka hogaankeeda uu aas-aasay uu isku daba riday uu tababaray oo ay siiyeen hub aad u casriya shabakaddan waxay ku firsan tahay bariga dhexe ilaa iyo lubnaan ilaa iyo bakistaan kooxahani waxa waxay caddeeyeen inay muhiim u tahay amniga iyo ku tiirsanaanta tehraan waxay siiyaan jamhuuriyadda islaamiga istraatiijiyad kota dheer iyo saamayn ballaaran oo ay ku leedahay gobolka iyagoo ilaalinaya hoggaanka iiraan khatar kasta oo soo wajahda waxaana lagu tilmaamaa inay tahay gacan dheeraadah ga iyo awood dheeraadah oo iiraan ay leedahay dhaktarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bolooleen barmaqan yahayo amay burbureen hadday mid aboor la soo baxayaan ilayn ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicsoo ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar laysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khabradba leh أي كه الجليان أذا جد أبو حين يوحا كملا الكباريستا جد عريسك الغوط طلاري إل جولبه يجلين تي الكه أن ريح كل دوينة وعصرية قرنتي الكه رارن إكل فق فوق أمر داراضي دوينت سوسكا دوينت دو عريتك بو حين تي الكه عدين تي الكه دوينت دو يهجاتين تي الكه تشابن يدمن أذا جد حرونت وين وحي كوتا للسوق هوسي إيجار كاستانكا بسسكا إهرعور إهرجيسة قيبتا اللباد إهرجيسة وكسرشيت ك أورينتال هوتيل دينا كونفريت قيبتا برعه وكسرشيت ك حرونت جود تلسم وحي ففاهير هودير تلفون هذا شاشة موقدا أنوار أونلاين أكاديمي. نلقي آدر كيسو إندها نورنا يا أنوار أكاديمي أو أذهب أونلاينه دين توقف أنوار أونلاين أكاديمي. وقوب كعانة برشاد دين تإسلامك. تا برشاده قرآنك يا إيه تجويدك تتجويدك. برشادة قراءاتك الطمنك. تفسيرك. أحاديثك. فقهك. سيرذا. نحوها. صرفك. يا إيه بلاغذا. كمان مرناه جدة. يا إيه فر برشاد دتك ووين. يا إيه عرورته. وحنائي شهادوين. يا إيه أي كبح كينيا يا صوماليا وحين سيدو كلالا ذا هاي محاضرين أونلاين يدو لو إيجي يو هاد مناسب أنوار أونلاين كلا حرير سوماليا إبر إبر لبا شن لبا لحال شن لبا لبا إبر حالشان شن لح كينيا كلا حرير إبر إبر لبا شن أفر تضرب لبا لح سديت هال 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 سيدات شن أنوار أونلاين أكاديم كسو دوو سفاري ريميت وركي أوكومونايو وليجا كالي وهاشا سفاري ريميت haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kenya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya sudan south sudan تنزانيا يولي بدالك تركيا سف ضد هنا تبيني هاي مع ميش عصب واخذ مطلع عن سد هذا الشير وجوه الرئيسة لعقدي استوضع استعمال كسفارة ريميت ومدى دوسة هلا وحنا كاحك تأنيت بوقت www.safariremit.com وحنا كجري كرتال لابتوب كاغا موبايل كاغا أما أيباد كاغا ملك استا أو أتجوتو سفارة ريميت هذا أدي اذا واحد كبر وضد ذلك يو كي مرنا هنا وحى كوباه ما ودم هذا يوروب يو قوي أمريكا سفارة ريميت ركت العقدي استا وجوه فضل